عليكم ورحمة الله <سؤال> وبركاته كل أنتي وعن أو وناكسان لما ندا وضياش أملك السود دنيا كجوكتان وأمرك لا يشيك سب مجايج ودجن علي برتان جلس سعتان ونيو سلام سومالي تي في يبقى فيسبوك عن هاي دجن علي ميديا اصحابي يسولو ده وهذا وأمرك لا يشيك سب شاكا مانتو ما أنت وحي كسب سنت هاي وقصة قصة أيام أنتي دين ناس وحي waxaa jira asxaabay sheekh xasan basri ayaa wuxuu ku arkay madiina isagoo wadada maraa ay xili duhur ah qorax kuleel tahay janaaso qof dhintay oo afar qofood wadaan aad ayuula yaaba wuxuu isyiri qofkan janaasadan afar qofood kalii wato waan xili aada u kululay ahayd waa ogtahan madiina munawara ama sacuudi arabiyaba hawadeeda aaday u kulushahay waana xili xore xilliga laga hadlayo marka wuxuu dhahay marki ilaahay baan ku dhaarta janaasadan afarta qof keligii wado anigu waxaa noqona qofkii shaneeyo wuu raacay ilaa ay ka duugaan ay ka asturaan ayuu la socday sheekh xasan albasri wuxuu la socday janaasadii si uu u kaalmeeyo uu ajar uga helo qofkaas <muchos> muslinka ah oo la duugayo dadkii markaa soo duugeen ay soo noqdeen wixii dhan soo dhamaysteen ayaa wuxu u yimid dadkii nimanki wadn janaasadi maydkawaden a maday cabaaradib arytyimaaa inqdaaar qof liyaa aayu iadn nimkii anagamaanaqaanmeydanaaano ehlna manhi ilaamtaa waayeelka mjedin aana oo aryay ee xaan aad ayuu ula yaabay wuu yiri subxaan allah

aad ayuu ula yaabay sheekh xasan wuxuu fiiriyey naagtii ay u tilmaameen uu fiiriyey naagta marka waxay dul fadiisatay qabrigii wiilkeeda lagu aasay ae dul fadhisaa iyadoo gacnaha kor u taaganaysa oo ilaahay baryyso seeh xannaagti gadaasheedu taagnaay markay ducadeeda dhamaysatay cabaar naagta meesha waa joogtay ilaa hal saac guda ay meesha fadhisay naagta wuu sugay markay waxeeda soo dhamaysatay xaajadeeda soo dhamaysatay wuxuu arkay naagtii oo qabriga dulfadhisay hooyadii oo aad u ooynayso ilinta ka socoto ayaawaysid aad ilin ilin farabadan ka socoto o ooynaysa ayuu arkay sheekh xasan markaasu wuxuu ku yiri w aaduu u fiiriyey haddana wax yar kadib wuxuu arkay hooyadii oo haddana aad u faraxday oo dhoola caddaysay wuula yaabay marka koowaad afar qofaa waday oo lasoo kareystay marki labaad hooyadan markii hore aaday u baroorinaysay wauna uduceyneysay ilmaheeda kadibna wuxuu arkay wejigeedaoo farxad isu bedelay sheekh xasan aad ula yaabay naagtii way soo baxday wuu soo raacay wuu soo daba socday sheeh xasan waa soo daba socday sheekh xasan albasri wuu soo daba socday wuxuu ku yiri wuu wareystay wuxuu yiri maxaa dhacay wax ma iiga sheegi kartaa qisada wiilkaaga hooyadii waxay tiri iga leexo xanuunka iyo dhibka ani igu dhacay adimakugu dhicine ii sheekay inta iska dhaaftid iga leexo ay ku tiri hooyadii asxaabay markaas kadib wuxuu ku yiri aniga waxaa ahay shiika caam ah oo magaaladan madiina sheikh weynan ka ahay waxaana ahay sheekh xasan albasri ayaa ahay qisada wiilkaaga wax ma iiga sheegi kartaa shiiqan wuxuu ahaa shiikh caam ah ooyada markuu magaciisa u sheegay waxay ku tiri hadaa tahay culmada magaaladan hadaa ka mid tahay waa kuu sheegaahay tiri laakiin qof kale haduu yahay uma sheegeen waay tiri wiilkayga wuxuu ahaa wiil caasi ah oo ilaahay ku caasiyey oo xumaan wxii magaaladan laga sameynaya wuxuu aha mid sameey wax walbaoo xumaan a ayuusameyn jiray ilaahygu ma caabudi jirin wuxuu ahaa wiil oo laa ka <kuffer> furtay adoon wuxuu aha caasi ah marka waxaa dhacday tiri ilmaheyga aniga waxaan sameynjirathooyadii markaan habeenkii dukado salaatuleelkeyga dukado waxaan u duceyn jiray ilmaheyga inuu ilaahay soo hadeeyo adoonkan caasiga ah oo ilaahay ku caasiyey inuu ilaahay soo hadeeyo nga alaatuleelkaayaa ilmahyga uguduceynjira wiilkyga marka mar walba waan u duceyn jiray isagana wuxuu aha mid xumaan kasta sameeyo

أو أو حسن البصري وش كينا هو يدي وحي تري مركي دمبي بوسو نوني تري وحانو كل عي حنون آد ودرن أو سرير تلا سارناي حنون كيو يقص سبري وحنا حامد أو حمانتي إسكت دافع إلهي دعدي أفرح بنيدا ودعينا عين وحي نقطة إلهي إي أقبل المهي وسو وسو عسى نمدي إلهي وكل عسى uu iska dhaafay oo ilaahay ayuu cabudayay xanuunna ilaahay waa ku imtixaanay oo muddo dheer u sariir la saarnaay maalinmaalimaha kamid a wiilkyga wuu wacaytiwgu hu yioyosoo faraysa al waauusheeg dhaay mar wuxuu dhahay aniga xanuunkan midaankakacaayo uma eko dadka ehelkaygana waa markaan geeriyoodo dadka ehelkaygana koley xumaan fara badan ay ugu ogyihiin iyo magaaladay an deganeyn dhan wiilkan <muchal> waxaa loogu yaqaanaa wiil xun oon dukanin ilaahay ku caasiyey a uh, uh, loo yaqaanaa marka wuxuu dhahay haddaan dhinto hooyoy ha iigu wicin dadkaas waayo waxay ogyihiin xumaanteyda faraha badnaay aniga wanaageyga markaan soo wanaagsanaadeen horaan ka jiraday sariiraan fuulay wanaagayga ma yaqaanaan iyo mana naxariisan doonaan hooyoy waxaan kaa codsanayaa markaan geeriyoodo inaadan ehelka iyo dariski dadk magaaladaila degana iaadan wcin waaa amysa dhahay aar qofood soo kiray hahaankarayaanqabuurta hao qadan ha soo aasaan qofdhan ha gu yeerin lacagna ku kraaqo aqoninoo ijaaro gula adaamawjigiisari qof imac salaameyn rabo oo markii ugu dambeysa hadalkiisa u ekaay waxaa ka muuqatay inuu qofkan qofkii hadalladii oo dardaaranay ayla ekaadeen marka iga ballanqaaduu yiri markaan geeriyoodana inaa madaxa igaaga istaagtid waa itiraadina ninkii ilaahay ku caasi jasadiisa waa saas igu dhahuu dhahay marka sanaqaafkaasna afartaas qof iisoo kiray ha ay aasaan mrangwaaan i tirimaygaaay kea aaaan i maraaartqofood aragtay waa wiilkyga wuu ka dardaarmay wuxuu kalo igala dardaarmay qabrigayga markii la igeliyo oo aan geeriyoodo kadib oo dadka afarta qof iaasaan xalka saaca ugu horeeya hooya ha iga tegin qabriga waa agtiisa fadhiiso ilaa a ilaahay

ama hooyadaada ama qofki la aas qofka hilibkiisa ee bes inu ku haro hal saac qabrigawaa banaan tahay wa la diidanyaha maaha waa fiican tahay qofka waayo ahlul dunya markaa tahay daarul aakhira qofka markuu qabriga la geeyo naftaa lagu soo celiyaa waa wax ku cusub mara alkasaawafcantaqfjiranaogqabarqf maqlaa sanqarta w maqlaya dadka socda oo aasay أصحابي وحي وحيت الهاي ذي باش كذي سي وضطق وحي كنت رشيقه وحي ويجري له هالساعة السوق هالكي ساعة وركا مش في اللي جعنا تاجا إله أبري عين هالكي ساعة أو ويل كي قعد صدق أيام سجاي مش أفضي لكن إله مركا عرقت مركي هرب وين إله أبري عين إله كان عذاء ورت آدون كان عاصي قدم بيدي سوى بدين هنا ربي يودم بيدي سوى ضاف أيام دهاي

qiso waxay ku noqotay asaga taabatay asxaabay sheekadii halkaasaan kusoo gabagabeynenaa wiilkii ilaahay ku caasiyey ilaahay subaana watacaala kuwi ku caasiye rabi nagamadhigo w jirkmadigo aaab markasheekad intaasnkusoo gabagabeynnaa waxaa sheekada la socodsiina anigoo a degan cali bartaa nagala socoteen waa new salam somaali t v iyo facebook bagka aan ku leenahay degan cali media asxaabay